Thank you, Mr. Prime Minister, His Excellency Dr. Abdullah Hamdok, Excellencies, fellow heads of states and governments, ladies and gentlemen. مدن الرئيس الوزراء الدكتور عبد الله حمدوك مدحت دلال كي يدول ده ايجاد مدن يال اي مروين وحاشرف اي مدنان اي هاين انكسو قيب قلو شركة مدحت ايجاد اي مان تكو قبسوم اي يدن كا قدك وحانك اغم هاد علين اي مدن الدكتور حمدوك قبان قابين تا اي قبشد الشركة تاني وحا اي مرق اتهاي دادال كي نو ده شركة اها اي نكو دوني انو انا اي نكو حقي چنو اسكاشي بلشو اي مد خروم مريد او اي كت لابسدان dadyowga ku dhaqan dalalka igad taasi oo ah mid dhamaantii isu keentay xilliyo adag oo ay jiraan xaaladaha adag ee ka dhashay cudurka safmarka ah ee COVID-19 for the South Sudan peace process I would like to recognize the efforts of all the parties to work towards political reconciliation and the strengthening of security cooperation I also welcome the ongoing process of integrating and rebuilding of inclusive civil and security institutions which will benefit the brotherly South Sudanese people. The Somali federal government congratulates President Salva Kiir on the appointment of his inclusive cabinet that will now be tasked with taking South Sudan forward. Arinta geeddi-socodka nabadda ee Suudaanta Koonfureed waxaan rabaa inaan bogaadiyo dadaalada ay galeen dhammaan badhinacyada kala duwan ee ka shaqeynayay in la gaaro dib u heshiis siyaasadeed iyo xoojinta iskaashi amni waxa kale oo aan rabaa inaan dhiirigeliyo hanaanka socda ee isku dhafka iyo dib u dhiska hay'adaha dawliga ah ee rayidka iyo amnigaba kuwaas oo faa'iido weyn ugu fadhiya dadka aan walaalaha nahay ee reer Suudaanta Koonfureed dawladda federaalka Soomaaliya waxa ay hambalyeynaysaa madaxweyne Salva Kiir magacaabistiisa golaha wasiirada loo dhan yahay kuwaas oo shaqadoodu noqon doonto in Suudaanta Koonfureed ay horay u sii wadaan Soomaaliya waxa kale oo ay soo dhaweeyeen xabad joojinta waarta ee ka dhaxir gashay dhinacyadii saxiixay heshiiskii qaraarka khilaafka Suudaanta Koonfureed tanina waa astaan cad oo muujinaysa sida ay dhinacyada uga go'an tahay heshiisku hase yeeshee waxa jira caqabado adag oo gudaha ka soo ifbaxay kuwaas oo muhiim ka sii dhigaya in la sii dardargeliyo hanaanka nabadda si la mid ah dawladaha kale ee xubnaha ka ah IGAD COVID-19 waxa uu dhaawacay dadka iyo dhaqaalaha Suudaanta Koonfureed hadda si ka badan ebed waxaan u baahanahay inaan isku xirno nabadda amniga iyo dabaradeega loo baahan yahay inaan isaga dulqaadno oo aan ula dagaalano safmarka COVID-19 ee gobolkeena pandemic in our region peace and progress are built on understanding and compromise and sustain it through inclusive governance and economic development. Our experience in Somalia is that rebuilding from conflict requires patience and perseverance. Nabadda iyo horumarka waxa lagu dul dhisaa isfaham iyo tanaasulad iyo waliba iyada oo loo marayo hanaan dawlad loo dhan yahay iyo horumarin dhaqaale waayo aragnimadeena Soomaaliya ayaa ah in kasoo kabashada xasaradaha loo baahan yahay dulqaad iyo dhabar adeeg badan dawladda Suudaanta Koonfureed iyo dhammaan badhinacyada qaybta ka ah hanaanka nabadda waa inay si laba jibaaraan dadaalada ay hubantida uga dhigayaan xasiloonida iyo joogteynta horumarka kale ee Suudaanta Koonfureed taasi oo faa'iido u ah dadkeeda aan walaalaha nahay iyo waliba xasilooni iyo barwaaqo guud ahaan gobolka inkasta oo caqabado naga hor muuqdaan dawladda iyo dadka reer Suudaanta Koonfureed waxa ay ku kalsoonaan karaan in dhammaan xubnaha IGAD ay diyaar u yihiin inay ka caawiyaan wax kasta oo suurtagal ah madaxda dawladaha iyo dalalka IGAD mudanayaal iyo marwooyin xaaladda COVID-19 ee Soomaaliya ayaa ah hadda mid degan waxaana hadda noo kordhay aqoon badan oo xakamaynta cudurka ku saabsan annagu oo adeegsanayna tijaabooyin kala duwan iyada oo la wada ogyahay in ka hortagu uu ka wanaagsan yahay daweynta dawladda Soomaaliya ayaa sii wada inay muwaadiniinteeda baaritaan xagga cudurka corona ah ku sameeyso waxaana hawshan lagu fulinayaa xarumo gaar ah waxaana si tartiib tartiib ah dib ugu furaynaa dhaqdhaqaaqii dalka iyadoo ay xusid mudan tahay in maalgelin lagu sameeyay xagga xogaha caafimaadka iyo adeegyada aasaasiga ah caafimaadka iyo badqabka dadkeena waa arrinta inoogu muhiimsan hase yeeshee inkasta oo dadaalo badan la sameeyey weli waxaan u baahan nahay agabka difaaca shaqsiga
iyo dhismaha xarumo dheeraad ah iyo rugo caafimaad dalka oo dhan. On the economic front, stark challenges remain as trade and economic activities have sharply fallen. Continentally and regionally, the economic outlook for 2020 and beyond looks uncertain. In Somalia, we are working with international financial institutions and other valuable development partners. Dhanka dhaqaalaha, waxaa jira caqabado ragadiye ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha, kuwaasi oo aad hoos ugu dhacay guud ahaan gobolka iyo qaaradaba. Saadaasha kobaca dhaqaalaha waa mid aanan fiicnayn. Soomaaliya waxaan hay'adaha maaliyadda ee caalamiga ah iyo bahwadaagta kale ee muhiimka u ah horumarka kala shaqaynay tallaabooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay kabka miisaaniyadda si aan isaga dulqaadno saameynta xun ee dhaqaalaheenna ku yeeshay safmarka COVID-19. Caqabadaha dhaqaale ee guud ahaan haysta dalalka IGAD waa arrin ay qasab tahay inaan qiimeyno kana baranno casharo muhiim ah innaga oo horay u sii ambaqaadayna iskaashigeenna dhaqaalaha si aynu u hubinno in xogeynta IGAD ay si fiican ugu diyaar garowday dadaalada dib u dhiska iyo soo kabashada ee dalalka urur goboleedka IGAD marka laga gudbo cudurka COVID-19. Waa inaan dardargelinnaa dib u habeynta hay'adaha iyo dib u qaabeynta IGAD iyada oo la raacayo heshiisyadeennii hore. Middani waa ahmiyad muhiim ah oo ay tahay inaan fulinno si aynu u xaqiijinno howlaha wax ku oolka ah ee ururkeenna iyo sidii aynu u xoojin lahayn ka falcelinta caqabadaha dhaqan dhaqaale iyo amni ee gobolka horyaal. Waad mahadsan tihiin dhammaantiin. Of our organization and to strengthen it to respond to the serious regional socio-economic and security challenges ahead. And I thank you.